daawadayaal ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Barnaamijkan waxaannu idinkugu soo gudbinnaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan, iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan beejkeenna follow garee, like saar, kadibna u sheer garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u sheer garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Ma ogtahay daawade, koox dhalinyaro ah oo aan la garanayn irbad ay wataan ayaa ka bilaabay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Belgium in ay dadka ku mudaan. Ma se ogtahay irbadan dhibaatada ugu weyn ee qofka gaarsiinayso inay tahay inuu qofka uu ay ka tagto xusuusta, sidoo kalena uu aamuso hadalkana uu ku dhago? Ma se ogtahay in booliiska magaalooyinka Paris, London iyo Brussels ay soo gaaraan kiisas kala duwan oo ku saabsan arintan? Ma se ogtahay jaridada Washington Post in ay arintan faahfaahin badan ka bixisay, ugana digtay dadyowga ku dhaqan dunida, gaar ahaan dalalkan, in ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka ay leedahay irbadan? Ma se ogtahay in jaridadu ay sheegtay in booliiska magaalada Paris iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankaasi ay hayaan ilaa iyo hadda 300 oo kiis oo ah irbadahaas in dadka lagu muday? Ma se ogtahay meelaha ugu badan ee ay dhalinyaradu yimaadaan oo ay dadka irbadaha ugu mudaan inay tahay goobaha ay ka dhacaan caweysyada iyo heesaha, sidoo kale in ay dadka qaarkiis ku mudeen iyagoo ka qaybgalaya daawashada ciyaaraha? Sidoo kale meelaha dhibaatadu ay ka dhacday sida booliisku ay sheegeen waa goobaha meherijaanada lagu qabto oo ay dadka isugu yimaadaan. Booliiska wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Belgium ayaa dadka uga digaya inay iska ilaaliyaan dadka irbadaha noocaas wata. Sidoo kale booliiska warbixinada ay heleen qaarkood waxay sheegayaan in dhalinyarada isticmaasha dragiska noocyadiisa kala duwan lagu qalqaaliyo ama loo sharxo inay tan tahay midda ugu wanaagsan, sidaana irbadaha ay ku qaataan oo xaaladoodu ay khatar ku gasho. Haddaba ma ogtahay in walaac fara badan uu ka soo baxay dadyowga ku dhaqan wadamada Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Belgium, iyadoo laga baqayo in arintan ay ku fido dalal kale oo ku yaala dunida sida Maraykanka, Kanada, Yurub inteeda kale, Carabaha iyo qaaradda Afrika? Ilaa hadda ma jiro baaritaan saxa oo muujinaya waxa ay ka samaysan tahay irbadan dadka lagu dhibaateeyey ee dadka lagu muday. Ma se ogtahay booliiska magaalooyinkan Paris, London iyo Brussels inay dadka u sheegayaan inay taxadar muujiyaan, isla markaana booliiska ay soo wargeliyaan haddii ay helaan macluumaad ku saabsan qof isticmaalaya irbad aan la garanaynin oo doonaya dadka kale inuu irbadaasi kumudo si qasaba? Ma ogtahay daawade in fadeexad weyn ay dul hoganayso madaxweynaha waddanka Faransiiska, Emmanuel Macron? Haddaba ma ogtahay fadeexadan inay dhalatay isagoo waddankaasi ka ah wasiirka dhaqaalaha ee waddankaas, kadib markii la sheegay
inuu heshiisyo qarsoodiya la galay shirkadda tagaasida ka shaqeysa Mareykanka ee la yiraahdo Uber. Mase og tahay xilligaas in magaalada Paris iyo magaalooyin kale ay ka dhacayeen mudaaharaadyo waaweyn oo ay sameynayeen tagaasida ka shaqeysa magaaladaas iyagoo diidanaa in shirkaddan ay ka shaqeyso waddanka Faransiiska iyagoo u arkayay in shaqadooda ay dhibaato ku tahay shirkadda Uber. Mase og tahay dokumentiyada qaarkood in ay ku jiraan heshiis si gaar ah u dhex maray Macron iyo ninka iska leh shirkadda Uber ee laga leeyahay waddanka Mareykanka. Mase og tahay saxaafadda waddanka Faransiiska iyo qolyaha mucaaradka ku ah madaxweynaha waddankaasi in ay imika wadaan olole ka dhan ah Macron iyagoo dadka u sheegaya danta dalka inuu ka hormariyay danta dal kale iyo shakhsiyaad kale oo waddanka aan u dhalan, sidaa daraaddeedna ay sheegeen inaanu mudnayn inuu waddankaasi hoggaamiyo. Mase og tahay in Macron uu dhowaan ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee waddankaas isagoo isu diyaarinaya inuu dhammaysto xilligan, laakiin ma og tahay saxaafaddu inay leedahay Macron waxa ay noqon doontaa arrintan mid aan sahlanayn inuu si wanaagsan ku dhammaysto xilliga loo doortay ee cusub madaxtinimada waddanka Faransiiska. Mase og tahay in aqalka Elysee ee waddankaasi Faransiiska uu isku dayay oo madaxtooyada weeyaan in ay difaacaan madaxweynaha iyagoo sheegay in arrintan aanay qalad ahayn in wasiirka dhaqaalaha ee waddanka uu la kulmo shirkado waaweyn oo doonayay maalgashi inay Faransiiska ku sameeyaan. Mase og tahay mucaaradku inay leeyihiin arrintan ma ahan mid ku saabsan maalgashi, ee waxay ahayd arrin qarsoodi ah oo ay rumaysan yihiin in uu laaluush ka qaatay shirkadda Uber si ay uga shaqeyso waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada weyn ee Paris.